dadka ka ganacsanahay sarifka ee lacagaha badan bixinahay ee cirka isku sii shareereeyso sarifka inta laba cad laga qaado oo lagu soo celiyo dadku inay waxna ku soo iibsadaan bangiga maran oo bangigu lacagta diro ninka ganacsadaha sarif jaban iyo si xirgeyn u bangigu gooyo wax lagu soo iibsado oo ayna dhicin dad suuq madow iskaga ganacsanahay haday rabaan inay sixir bararkan ay ka jawaabaan koow in ay xafiisada heer federaal culays ku saaraan sida waxan wax looga qaban lahaa madaxweynaha deegaanka markuu lahaa waxan anaga waxan wax ka qaban karno maaha qayb kamida qayb badan oo kamida waruntii sababtu ay tahay bangiga dhaxana maaha oo sixir goynti ma goyn karo hay'adihii xuduudda ee kastamyadeena maaha marka in ay toos culayska u saaraan dawladda dhexe oo deegaanku uu cabasho rasmi ah geeyo oo waliba ah dadka anaga macaluul bay u dhimanayaan waxan ku sii socdo taas waa qodob qodobka labaad in ay xoog saaraan sidii loo heli lahaa kayd raashineed ama iyadu marka jaabkeeda ha ka soo iibiso ama meeha deegaanka waxa yaalla raashin ha urursato ha iibiso sidii dooniba ha u manage kareyse inay keento raashin dadkan xilliyadan soo socda khatarta la filayo ay kaga jawaabto in ay xafiiska beeraha iyo xafiisyadeena ku tacaluqa wax soo saarka in ay si xoog leh ugu dhiirigeliyaan dadka shacabka iyo iskaashatooyinka ka shaqeeya inay soo saaraan raashin ku filan ama qayb uun ay ka soo saaraan webiyaashan faraha badan ee lixda webi ah ka soo bilow muxuu ahaa doola addo iyo doolo webi weyne muxuu ahaa webiga la dhihi jiray web ee jarati webiga shabeelle guday webiyaashan faraha badan ee iska socda inay dawladdu biyo xireenno u samayso oo dadka raashin si loo tabci lahaa loo sameeyo iyo qodobka ugu dambeeyo ah in la joojiyo dadka tilaabo cadna laga qaado dadka ka ganacsada ama bangigu ha ahaado ama dad ganacsata ahaato ama dad la tuhmahayo oo maamulka lagu tuhmaha ahaato ama dad ganacsato oo suuqa madow ka ganacsan ahaadaan dadka ka ganacsanahay sarifka lacagaha badan bixinahay ee cirka isku sii shareereeyso sarifka inta laba cad laga qaado oo lagu soo celiyo dadku inay waxna ku soo iibsadaan bangiga maran oo bangigu lacagta diro ninka ganacsadaha sarif jaban iyo si xirgeyn u bangigu gooyo wax lagu soo iibsado oo ayna dhicin dad suuq madow iskaga ganacsanahay shacabkana waxaan oran lahaa waxaa lagu jiraa xilli adag oo maciishadu dinidoo dhan ay maciishadu ka korodhay aan isku dayno inaanan inagu dawladda kaliya u cararin oo dawladda la cambaaraynin in waxaa la jira wax la yiraahdo self development iska wax u qabso inaynu dhulkeena iyo deegaankeena aan manafacaadsano waxaan arkaa marka dadkii oo mar walbaba u hanqaltaagahaya wax banaanka ka imaada wax deegaankiisa ka tagay ayaga laftooda shacabkii baa wada sixir bararay oo dhaqankoodii cuntadoodii dhaqanka ahayd waxay soo saarahayeen ninkii beeralayda aan qiimo lahayn marka ilaan inagu waxeena soo saaro oo aynu samayno waxa la yiraahdo beertu waxay ku siiso tolka kuma siiyo biyo sacabadaada looga dhirgaa marna ma sixir bararka joojismi mahayo waa loogu talagalay sixir bararadu waa waxyaabaha dadka lagu gumaysto waxay u baahan tahay markaa leadership fahma waxa uu cadowga doonayo inaan wada qaxooti noqono dad ugu talagalay inay jiraan baa suuragal ah waa suuragal marka issue-ga wuxuu u baahan yahay leaders iyo hoggaamin ka jawaabi karta baahida bulshada isla markaana oo doorosi karta 10 sano soo socota meeshii dadka u wadaan taasi marka waxaan leeyahay maamulka deegaanku xil ha isa saaro waxa weeyaan ilaahayna dadka hooga cabsadaan baahi badan baa jirta nolosha cirka isku shareertay kiishki biriiska wuxuu marayaa 1400 ayuu marayaa marka wax la xakamayn kara maraha.